shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ka hadashay dhacdadii ku saabsanayd inay isku dhici gaareen shirkadda kale ee Qatar laga leeyahay ee Qatar Airways taas oo ay markii ugu horeysay Soomaaliland sheegtay isla markaana qoraal rasmi ah lagu baahiyay hay'adda dowladda iyo madaarada ee Soomaaliland barta ay ku leedahay Facebook Ethiopian Airlines ayaa xaqiijisay inay heleen xilli ay ku jireen hawada Soomaaliya wargelin duulimaad oo sheegaysa in khadka ay ku jiraan ay sidoo kale ku duulayso diyaarad kale shirkadani ayaa sheegtay in diyaaradoodu ay heshay wargelin duulimaad oo ah in diyaaradda Qatar Airways ay ku soo dhawaanayso dhabaha duulimaad ee ay haysatay diyaaradoodu isla markaana loo soo mariyay xogtaasi qalabka loo yaqaan data link kaasoo sababay inay kor uga soo kacdo khadkii ay ku jirtay hay'adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in qalabka data link ay ku dartay qalabada ay muddooyinkii dambe u isticmaalayeen wada xiriirka dhanka hawada xog ay siisay warbaahinta BBC-da waxa ay ku sheegtay in labada diyaaradood ay ku rakibnaayeen qalabka casriga ah ee ka hortaga isku dhaca diyaaradaha ee loo yaqaan TICAS isla markaana ay isku jirsadeen qiyaastii 13 nautical miles oo u dhiganta 23 kilomitar hase yeeshee labada diyaaradoodba ay ku dhaqmeen habka loo yaqaano Strategical Lateral Offset Procedure slow kaas oo ah inay u kala weecdaan labada dhinac iyaga oo aan ka degayn kala sarreyntii joogii ay ku duulayeen hay'adda duulista raidka ee Soomaaliya ayaa qaratay inay xiriir la sameysay diyaaradda Qatar Airways balse wuxuu sheegay inaanay dhankooda khatar u arkayn masaafada ay isku jireen oo uu ku tilmaamay inay ahayd 18 kilomitar balse shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ayaa warbixin ka gudbiyey iyagoo sheegay inay la wadaagayaan cidda ay khusayso si loo qaado tallaabooyin lagu saxayo.